السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تقالي إيه من البدن كجوكتين ويعني تكيكين البيوتي تي في إيه ولا لي قالي جا وحني لي هاي سودو هذا ويعني تي مركلة أيام محيمان تني وتا أيام كمان تحني وتا برنامج شد إيه هرو سوشيال جرتين أما برنامج شد أيام لو ذا بجرتك وكتون إيه كواسو أه القصة كان عضي هتكهر الميديا أما فرتا لو يكانو فيسبوك وحاجة تي كبر ولا شيء نه ونرس وذاك تي كيف الناس أقول عليه قصة تحنون بدن بحي كبر تي فرتا فيسبوك ويل ويل كو حكون ولا وطن كندا كيف الناس حكون ولا وطن كصوماليا مجالة كمدة مجالة ياشا صوماليا ما كيف دي ويل كو حلا سمي سحرير حرير وحرير كو الصعدو gabadhi wiilka xariirka wuxuu socdo marka tan wuxuu ku dhahay markuu soo kowngaboobay waxay socdeen muddo hal sane ah markuu soo kowngaboobay xariirkii wiilkii uu soo diyaar karo waa dhahay aroos u soo diyaar karo wiilku wuxuu dhahay anigu waxaan ahay askari maraykan ah waxaan aadayaa halkaas iyo iraaq wiilka marka walbo gabadha wuxuu u sheegaa been uu ku madadaaliya wiilkii wuu baxayay dhankaas iraaq aan aada u dhahay askari maraykan aan ahay ama askari loo tiro meelahaas iyo wadamadaas iraaq dagaaladaas aan ka qayb galaa wuu baxay wiilkii sidoo meeshu ugu maqnaay gabadhii way yaabtay way raadisaa waxay heshay wiil oo saaxiibkiisa ah ama walaalkiisa wiilku waxay weydiisay war hebel aaway markaasuu hebel ma ogid miyaa hebel wuu dhintay wuxuu ku dhintay dagaalkii iraaq waa la dilay war ma u haysid miyaa maya wiilka marka hadalkaas beenta ah waxaa kusoo sheegaya wiilkaas wuxuu leeyahay sadex kusoo weydiiso sidaas dheh okay maalin maalmaha kamida gabadhii oo u qaadato wiilkii inuu dhintay waxaa la soo hadlay wiilkii ayaa la soo hadlay halow yaa waaye hebel waaye war hebel ma tihide hebel wuu dhintee hebel mar horo dhintee adigan hebel ma ahane maxaad rabtaa war aniga hebelaan ahay aniga ma dhiman waa noolahay wiilkaas waxay u qaatay inaan dhintay laakiin ma dhiman waxaan ahay dhaawac daran waxaan joogaa meeshaas iyo iraaq hadda waa liiga qaadaa waxaa lii geynaa wadanka soomaaliya wadan u dhow oo ladhaha jabuuti meeshaa la rabaa inaan dhaawaceega laigu baxnaaniyo saas ula soco haye way fiicanta halkaas maa tegay haa anigana waaya soomaaliyaan joogaa walaalo hadda saas tahay xakan dhaawacaasan ku arkoon ku imaana haye waaya imaan kartaa bis gabadhii waxay dhahday familkeeda wiilka saaxiibka ahay halkaasoo jooga marka gabadhii wiilkan way jeclaatay laakiin wiilkan gabadhu wuu qayaanaa macnaha hadda waxaan ka hadlayaa waxyaalaha aan ka digaa waxay tahay beenta laga dhaxlo facebooka waa nolol reality ah oo macnaha been ku dhisan qofkii waxaa lagu leeyahay walaal waan ku jeclahay beenaa loo sheegay haddana qofka waa la qayaanaa gabadha marka daacadi ahayd familkeeda la hadashay gabadhii marka cid waxay dhaheen gabadheeni maxaa kugu dhacay wiilkaas uu dhintaa laleeyahay haddana waxaa sheegaysa wuu nool yahay jabuuti la soo qaada jabuuti aa la keenaa gabadhii marka cid waxay dhahe aniga waan ku xirxiraynaa maxaan ku geynaynaa meel adiga mid fiyowad caafimaadna ma qabtid marka sidaas darteeda waa iska kaa xirxiraynaa gabadhii marka cid waxay dhahda waa nituuga familkeygiyo wiilkaas halkaasoo jooga halii raadiyo dad waxaa loogu dira marka meesha joogo waa la weydiiyey wax jooga malahan waa la soo waayey wax la keeno meeshaas malahan marka waxaa lahay gabadhii iska sabar ninkaas been buu kuu sheegaa iska aamus bis gabadhii waa iska aamustay cunto may cunayso guriga keliga iska jirtaa dadkii way ka go-day dadka ma raacdo qof ma xariiriso gabadhii dadkii dhan waxay la noqdeen qof kale stress oo ku dhacay depression aa ku dhacay marka dambe gabadhii marka dambe aakhiritaankii waxay iskugu soo aruurtay sheekadii sheekada waxay iskugu soo aruurtay asxaabay horta iga raali noqda hadalkii waa nii waday marka hadana waan istaajiyey marka iga raali noqda mar labaad gabadhii sheekada waxay iskugu soo aruurtay markii oo wiilkii la dhahay wiilkaas beenu kuu sheegaa marka dambe wax badan soo ugu aamusnaa haddana wuu la soo hadlay wuxuu ku dhahay ani hadda waxaa la siinaa lacag magdhow ah oo aada u badan waxaan imaanayaa wadanka soomaaliya waan ku guursanayaa gabadhi haddana runay u aragta hadalkaas waa been okay gabadhii waayahay waan ku sugaaya soomaaliya kugu sugaa ma imaanay haa waa imaana
بس من كان ما بس هو صعبه جود يعني فوق شيء ربيان مر ولا بحور بيا إنه هم يكسر رده هتلا إيه برت إيه كسر كعاد إيه دب ولا عرض بس كبدي إيه وحكول هاي وإمانة صومالي عروسان كودي جايا إيه مسؤول عتان كاتونا مقدوة سالي سوسينا ساس ولا صعبه ولا شيء هاي حبيبتي هاي وهاي هاي بس كبدي ويسكت نينك نينك ما صار صعبه ما إيمان ربا كبدان بينه مر ولا شيء لا بس كبدي مركي تنبا ويلكي هو إيمانه مايا ويلكي مي إيمانه كبدي ويلكي كلامه كتنبا عويري وكلاي وصاحب كيسا وصاعي ورهبل وقت انت بيان وقف كل الصوح الله ورهبل ونولي هايو أساق على الصوح الله بس ور نينك اسمه نولو مرهو لنت نينكي مركة تنبا كبدي عتي يدو حيدا هذي كبدي عنوي والان تهي قرآن سارنينا sawtu aan aragnaa qof walan mar walba nin intelelay oo nool yahay mar waa asiga soo noolaad wuxuu leeyahay waraniga waa kan ee kabadi marka kasadi ku dhacday waxay la wadaagtay baraha bulshada ee aniga waxaan ka soo xigtay barta facebook macnaa waxaan ka hadlayaa dhibaatooyinka ku dhaco tumarkeena Soomaaliyeed oo mar walba loo keesto sawto ah tumarka Soomaaliyeed waa dad masakiina een waa dad aan dibbanneen marka mar walba waxa waaye waxa media ka dhacaayo ama social media dad waxa arkaan run qofa waxa ka baranay social media een waa la sheekaysanaysa een qofkan manta kaanid wuxuu macnaha u la jeedo ma masir kooniya oo qarsan ma aligoo run ku sheega marka een dhibaatadaas ka imaata xakam social media waa mid aad u xanuun badan een mid kale waxaan ku darsanayaa een raka kaar hata een walaashayna fahima een horta waxa la fahimo een waa ka raali kelinina dhibaatada kugu dhacday een fahimo dhibaato aad u xun soo gaartay soo qadarna een anaha meesha booski laga rabay kama ona soo bixin een qadar waxaan leeyahay een waa inuu xaal mariyaa een fahimo waa inuu xaal mariyaa een tumarka Soomaaliyeed oo raali kelin oo buuxdo oo bixiya sababtoo ah kabadhaas een wuxuu la wadaagay codkeeda sirta ayadii asaga ka dhixiyay wuxuu la wadaagay media marka raka kaar wax aaminaad ah ma lahan marka waxa leeyahay raki waxa ku ciyaaray kuwo xun ayaa raki dhamaayba eeweeyay marka waxa leeyahay asxaabey qof walba qofka oo horta la soconayo inuu si fiican iskaga fiiriya oo si fiican macnaha qofkii adoon ka iska hubin wuxuu yahay in ku degdegin in xalada dad iyo tuur waxaan filanina kaaga imaado soo waxaan ka codsanaa walaashayda Soomaaliyeed inay mar walba ay ahaato mid fiirigtiisa xalahay tiktoon in iska fiirisa qofka ay la soconayso iyo qofku yahay iyo meesha uu socdo iyo meesha uu ka imaanayo soo aniga xalaha halka horta halka aniga taawinaysiin wa Kitchen and Beauty channel in Kitchen and Beauty TV wa ayaniita Kitchen and Beauty TV sorry in hada hilmaam kuma jira liiri waxa la walaalaha igu cusub subscribe no saara like and comment no share karee barnaamijka sida uu gaaro walaalaha kale in marka xani leeyahay qisadaas wa qisaad xanuun badan kaba dhina marka tanbo way ka bogsootay ninkina sidiya lagu waayay meel oo ciqaab iyo jaan dhigay lama yaqaano marka asxaabey meel baa dunida ka joogtiin waxaan leeyahay isku tuubnaada dad wanaagsan noqda dad qofka binaadinka qayaano qayaanada ma fiicno soo qayaanada qoyskana way ka imaataa oo qoyska dhexdiisa xataa wuu isqayaanaa ninkii naagta isqaba isqayaani karo marka qayaanada seebdari ma ahan mid weelkeed ma buuxdo uu maran yahay qofku wax qayaanan aakhirka asaga unbay ku foorarsane soo qof daacad adiga ku eh ha qayaanin qof adiga ku aamintana ha qayaanin soo labadaas way xuntaa inaa qof adiga ku aamintay aa qayaanto qof adiga ku daacadna aa qayaanto oo la kooyso marka waxaan iga digayaa walaalahayga qaalige kuwan wanaagsan la hadlaani dadka xun ma la hadlaayin soo dadka wanaagsan waxaan leeyahay oo fiican ka tikloonaada in nila tago ama nila qayaano qofka aad qayaanayana waad garan kartaa actionkiisa iyo wuxuu bixinayo soo mar walba wuxuu daldalayaa hadal tiro badan qofka hadalkiisa markuu aad u badan yahay
ee qiyaanadiisana way badan tahay. Soo hadalkaas tirada badan oo kugu tagi karaa, adigu waxaad arkaysa hadalkan oo daldalaayo wax run ah, laakiin run ma ahan, waa hadal beena. Marka waxaan taasan ugu baxaya halkaas, iyo waa mahadsantihiin daawashada daawanaysiin. Meel walba dunida joogtiin, waxaan leeyahay maalin hateenii tahay, haween hateenii tahay, waqtigaani wacnaado. Soomaali maxamed, waxaan leeyahay janalku waa janalkiina, soo dhawaada, niyad furan, qalbi furan, niyad saafiya, iyo walaashiina ayaaniita Kitchen and Beauty TV. Waxaan leeyahay janalka subscribe, like and comment. Sidaas iyo nabadiina. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu.